weli waxaan ku sii saqaynaa guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenna. Toddobaadkani maanta barnaamijka waxaan ku furanay sheeko, isla markaas waxaan kusoo gebagabaysanaa sheeko Ismaaciil Cabdillaahi. Waxaa jirta sheeko kale aad ka diyaarisay iyagu inamada doobnimada ku weynaada iyo hablaha doobnimada ku weynaada. Qisada aad ka haysay bal taa qudhowda maanta inama badan inay nadawanayaan baan umalaynaya oo sheekooyinka xiisaynaya bal taa qisada qudhowda maanta la wadaagno bulshada. May horta eeg wixii dhaqankii in wixii jiray in la sheego. Qofku isagu 40 sano jiray inagu baanu aqoon inanta in marka guriga la galo wax la sameeyaba. Baba aqoon ba ah imika halka ka yararra daqaajiy garanayan hooyada ugu odhanayan kani ma garanayo geel unbuu iska raacaao wuxuu laakiin ogyahay beerka lagaga fadhiistaa buu isagu aamisay halkaa beer kadib 40 sano gaadhay saanta waa tiwaar suu geela inagu raacay waa ka weynaaday aanu guurin waa loo guuri arooskiisa koowaad ayuu beerka kaga degay gabadhii halkaa kaga fadhiistay waa ku fadhi isaguu yaabay oo maxaa ka biirayay isle waa ku fadhi gabadhiina iyana waxa isla dawaaro soo wixii meesha u timaada fadhigaas u timaada labadaas isku celi isagiina saamileen qaadir ku dul qaadiray way hawl muhiim ah isaa isle la tuhmaya kadib tabeeda kadib daxnacay gabadhii buu u yimi goor casra tidnaxarka iyadoo soo eegayso show iyadoo xasrada nio beerka baasu kaaga fadhiisanay kaday isdu xisley rux waxba ka biir mayna qaadirin ugu dhimatay geelni raaci kari weyday waxaana dad gabadha ku tirahaa iska diina armay dadka ku tirahaa ayaa ciyaartii waa iska diinina tidnaydoo soo eegayso arka wuxuu mooday inay beerka ka fadhiisigi doonayso si aanay walaal niga daa waxaan gaas tiriyay laa dilaac warka qaadinay waxaa ka biiraya ilaa caalay beerka adigana ku dilay wallaahi cabdu ilaa isaku joogi cabdulqaadir ma faray maruubilo faraya mana aqbad u yeelatay inaad burburiso maana wallahi caqlaa iska arkaya maruubilo dadna ninkii ilaahay abka naam cilmigu seyna ku ogeyn maaha sheeko kalaa jirtay sheekada nala garanays maxaa jira kaalena ku tusaynay tii rasmiga hadda bilaabay dadna way yaabay waxaan dhadhan ka yaabin mogta ni sida dabiiciga ahaa ay wax usoo dhaafayaan ma aha wax allaale wax usoo dhaafa balwaa ninkii islaamihii hore dhakhtar bay iska ahaayeen hooyooyinkii hore way aragtay t wuxuu yihi xaloo dhowa dagaalamay dagaalkaygiina waba kama suurtagalaha qof maan dilin haye kaale saan bay u wadhay soog bay ku duubtay
ninkii bay ku sixisay subaggii baa lagu faxsay bariis cad oo subag sixina ooda laga qaadina waa la siiyey bacadkaa loo dhigay uu kala miirmay ninkii iyadoo lasoo dhaweeyey nuxurkii baa lasoo dhaweeyey oo loo baahayo meel deebka hoobiyaciraaqna la dagaalamo meel falastiin itilmaa lagu meel dagaal ka socda hadday tiraan ayaa waxa dhacay ayaa guriga yimi ninki hawsha bu bilaabay tabeedna xadhkaa ka soo go-ay dhabar markaasuu naxadays yidhi waa naftii buu isyidhi mogta dhab labadaa kale mugu naashaataiqa wax nab wuxuu yidhaha maa tarkotar feedna uu ku dhuftay caadaa shahaada igu qabo waana la dhimi waaya wuuna dhimi waaya markaasuu naade soo naga nool naftiga soconayso wixii haddaa baxaya nafta weega maa daadna markaasay tidhi annaga iskaa dilaysa ma nafaa socoto waa lagu tusaya macnaha aqoonlaanta lagu tusaya mogta aqoonlaan baa jirtay imika halka keena yare saddex jirka waa laba jirkaa u ogay wax walba saad garata ma sheekaas waa igantaa soo saaraha barnaamijka oo alaba daawada yeel waa anigoo xasan xabdilla dun carbeed intaynu toddobaadka soo socda jawi caynkan ka duwan ku kala gudbi doonno waxaan kaga tegayaa horaa loo soconaya